guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan miyuu ku noqonayaa magaalada laas caanood e xarunta gobolka sool kulan warbaahineedu ku qabtay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweynaha tale usoo doontay hase yeeshee hadalkiisa ayaa qoonsi lahaa oo waxa ka muuqatay inuu kasoo qancay gobolkiisa uu somalilan ku metelo ilowareedyo aannu helayno ayaa waxay sheegayaan inuu kaga saamayn batay mas-uul ay isku deegaan yihiin oo xukuumadda somalilan ka tirsan warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada hargeysa guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirisaaq khaliif axmed iyo sida oo kale mas-uulka kaga saamayn batay magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool oo isagu iminka ku sugan tan iyo intii xiisaddu ka taagnayd bariga somalilan guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayaa qayb ka mida waxa uu ku maqnaa waddanka turkiga markii uu waddanka dib ugu soo laabtayna madaxweynaha ayuu kulan lasii qaatay kadibna waxa uu tegey gobolkiisii oo xiisad siyaasadeed ay ka taagneen hase yeeshee waxaa kaga horraysay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda somalilan oo isugu jiraa wasiiro iyo xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid a kuwaasi oo galaangal siyaasadeed oo muuqda ku yeeshay ilaa iyo hadda madaxdhaqameedka iyo dadka shacabka ah ee abaabulea iyo shirbeeleedka halkaasi maalmihii ugu maal dambeysay si ka socdeey moster khaliif ayaa toban maalmood oo uu halkaasi ku sugnaa kadib kasoo jadeer wacday waxaana uu isku soo shubay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan isaga oo shir janaa'id oo uu maanta ku qabtay isla halkaasi sheegay inu madaxweynaha talo usoo doontay hase yeeshee su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah telefoonka miyaanay ku wada hadli karayn madaxweynaha hase yeeshee warbaahinta xogogaal oo arrintaa baarid iyo dabagal ku samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay brofesor yaasiin xaaji maxamuud faratoon oo ay isku deegaan yihiin inuu gobolkaasi ku sugan yahay isaga oo ah ninkii kula tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu kaga guulaystay sannadkii labadiikuyokobaaan muster faratoon ayaa waxa uu soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan isaga oo xilal kala duwan ka soo qabtay waxaana uu saamayn buuxda ku leeyahay gobolka sool iyo gaar ahaan magaalada laascaanood mas-uulkan ayaa wakhtigan xaadirka ah waxa uu gacanta ku hayaa afar garaad oo ka mid a cuqaasha ku shiraysa halkaasi oo uu galaangal ku sameeyey cabdirasaaq khaliif ayaan la arag maalmihii tobanka ahaayee uu kusugnaa gudaha magaalada laascaanood labadan mas-uul oo ku tartamayey gobolka sool guud ahaanbaa ayaa khaliif aanay ka muuqan inuu dib ugu laaban doono gobolka sool halka uu dejinta iyo islaabxaadhashada gobolkiisa iyo somalilan mustar faratoon ku leeyahay kaalin muuqata oo firfircoon ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad lasoo degtoalinka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkaorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed